مناسبات سهر سره أهلو سواغا سيميو لغو تاقير يي مدحوينها سومالي لان مداني موسى بيح عبدي يكو حيقين كيسا عبد الرحمن سيلي عي حكومة دا عصوب اي سومالي لان ايا لغو قبطي مقالة داتان لندن مناسبات داني وحا سو قبان قابي جاليات دا سومالي لان ايكو داقان مقالة دا لندن اي نواحي كيدا وحانا كسو قيب قالي سفير رو علماء الدين حلدبانو اقويهانو اي ددوين آدو فربادان qaar kamid ah dadkii munaasabadan ka hadlay hadaladoodii waxa kamid aha madaxweynaheen iyo qarankeen iyo ciidankeen meel walba joogana wuxuu taa waxaanu taa ugu heelin karnaa hadeen cududeen iyo aqligeen u hurno umadeen sidaan dib isku jecelaysiin lahayn doorashadu alxamdulillaah ween u bogaadinayna dadkii faraha badnaa ee laanka istaa ee xukuumadii madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo xukuumadda jidiidka oo dhisay halkan waan ku hambalyeenayna Soomaaliland ha noolaato ha guuleysato cadawgeed ma ha dhaco halkan waxaan hambalyeey uga dirayaa oo kale madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Sayliici dhammaan wasiirada cusub ee imika la soo xulay wax kale maanta la oranayaa ma jirto waa hambalyo marka nabadeena inaynu wax walba ku ilaashanno inaynu cid walba ka ilaashanno oo aynu magaranaysaayay aad u ilaalino inuu qadarina ayaa wanaag waxa inoo sharafay dhammaanteen baa in aynu caawa halkan isugu nimi in aynu hambalyeyno qarankeenii jamhuuriyadda Soomaaliland aan halkan waxaan soo kacay markay inaan horta tahniyad iyo bogaadin u diro Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan rabnaa horta inaan u ducayno madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirada ay soo dhiseen ba inta waan u ducaynaa horta waxaan leenahay Allah xilka culus ay qaadeen in garab galo insha Allah madaxda aan dooranayna waxaan rajaynaynaa inay ka fiicnaan doonaan kuwii hore inaguna waxaan rajaynaynaa saanu feeneen in aan dalka uga qaban doono aad iyo aad waxaan aad halkan isagana uga hambalyeynayaa dawladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo sida fiican xilka u hayay xilka u wareejiyeen iyo wasiiradiisiiba aad iyo aad waxaan halkan uga hambalyeynayaa dawladda cusub ee inoo dhalatay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne madaxweynihiisii ugu codeeyay oo ugu riday madaxweynihii ugu horeeyay buu ahaa Maxamuud Axmed Siilaayo waxaan leenahay cimriga ha jiro waxaan aad ugu u tahniidaynayaa oo hambalyeynayaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay mujaahid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka iyo Cabdiraxmaan Sayliici madaxweyne ku xigeenka waad asiibteen ballantii aad qaadeen waana ka dhabayseen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa waanad ku mahadsantahay madaxweyne inaad dowlad taya leh oo tirayar soo magacowday waxaan markaan intaa ka gudbo caawa dee waa jahliyadii Soomaaliland reer Soomaaliland waxaynu leenahay markaynu doorashooyinka gelayno ee aynu tartamayno ayaynu xisbiyanahay laakiin marka doorashadu dhammaato magaceennu waxa weeye qaranka Soomaaliland munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi aad u wanaagsan Cabdi Fitaax Cali Shirwac telefishinka caalamiga Hong Cable magaalada London